مناسبتنا يا هيدا حسكا ما نتا عيارها دون كوي سوق من قابيين قدد عيارها هير قران وزارة دان يردي عيارها جمهورية دا سومالي لان وحان مناسبت داسي لغو حسي حرون تقود لقدن كي قلام رقود كي وزارة دان يردي عيارها جمهورية دا سومالي لان ودوميها قدد عيارها هير قران او هالكاسي كهاللي مصطفى ديارو ايا كوار رمي اهمية دا حسكا ما نتا عيارها دون كو ليهن قرنخان سومالي لان in la xuso maalintii olombikada adduunka oo dalkeenuna kamid yahay laga xusaya marka ay federationada xirir kala duwan ee Soomaaliland ka dhisan xuskoogi maanta federationka ugu horeeya maanta xusay waa federationka judo-ga oo Cabdiraxiin oo gudoomiyaha u yahay oo dadaal xoog leh ku jira maantana soo bandhigaya ciyaaraha judo-ga kala duwan oo saddex qaybo soo bandhigi doona insha Allah ta'ala ee olombikahan adduunka sanad kasta waa la xusaa inaga oo markii ugu horeysay aan xusno olombikadeenan oo wax weyn intii aan jirnay waa markii ugu horeeyay adduunka la jaan qaadno waxaan doonaynaa in waxyaalo badan baa inaga maqan sidan ognahay sidii adduunka xusaska olombikada loo xusi lahaa insha Allah ta'ala xilal kasta sanad kasta inuu xuso maalinta olombikada adduunka ee la xuso dhalinyarada si ay ugu kala baahin lahaayeen ciyaaraha dalkeena marka sanadkan xuski baan sameeynaa insha Allah ta'ala waxaan doonaynaa in adduunka ka mid noqono aan ka qayb galno oo san ugu qayb gelin lahayn ciyaareena oo imka dadal xoog la wado waad aragteen oo judo-gu inta meelood u tagay ciyaaraha fudud waad aragteen ee xidhiidhada kala badan koogu meelo kala may tigin labada xidhiidh ee xidhiidhkan imka judo-ga ee xidhiidhka ciyaaraha fudud aad bay u dadaalayaan xidhiidhada kala insha Allah ta'ala waxa leenahay inaguna dadaalka xagga ka sii wada oo xuskaana sameeya oo wax weeyaan xidhiidh kastaba waa la jaan qaadaya oo la ogaanaya goobiisa uu ku ciyaaro wax weeyaan federation-ku magacuna uu iska wato maaha laakiin wax la doonayo inuu barbar taagnaado oo dhiri galiyo dhalinyarada oo sidoo inuu barbar taagnaado insha Allah ta'ala in wad aragteen oo facility badan baa inaga maqan laakiin waxaan xusayna wax weeyaan adduunkii in la jaan qaadno waa muhiim oo wax weeyaan adduunkii si loo jaan qaadi lahaa in olombikahan anagu insha Allah diyaar waxaanu nahay inaan inta ka sii kordhino oo dadaalka inta ka sii wadno geestiisa waxaa sidoo dhankiisa ka hadlay Cali Fagaase xogayaha gudida heer qaran ee ciyaaraha Soomaaliland waxaana uu ka warramay waxyaabihii uu qabsomay muddadii ay xilka hayeen olombikadu waa gudi maamusha ciyaaraha dalka oo dhan kana kooban ciyaar kasta oo la ciyaaro Soomaaliland imika waxa noo qorsheysan hadda waxa noo qorsheysan oo haysana wax weyn waa 9 waa 9 xidhiidh runtii insha Allah waxaan jecelaan doonaa waxaan jecelahay inaan inta ka sii kordhino waxa soo darno xidhiidh kale oo cusub in intii aan joognay gudida olombiga ahaan annagu in waxaan qabanay oo soo kordhinay xidhiidh aad u farabadan sida xidhiidhka tuwaandada iyo xidhiidhka in xuraayteen iyo foolida xidhiidhka hambosha iyo xidhiidhkan juduuga laftiisa oo aan u qoonsanay inuu yahay xidhiidh jira oo siinay maantana sharcigii uu ku mid noqon lahaa xidhiidhada ka jira Soomaaliland عبد الرحيم شيخ علي محمد فرع عدي قدوميها حرير كاللقدن كي قلام رغود كي وزارة دارن يردي عياراه جمهوريه دا سومالي لان ويسينا قيستي سكا هاللي ايا كاور رمي حسكن يسيدا يوغا قيب غاتين حسكا عالميقا هي مالنتا عياراها دونكا رونتي مانتا ايان هلكن ندانو نحي حرير كتشودوغا وحانو هلكن مناسبت وين وقالي انو كلا قيب غادانينا انترنشنال اولمبيك كوميتيغا عالمكا اوردن لغا حسو yaanu ka qayb qaadanayna maadaama xiriirka ciyaaraha elegdinta Soomaaliland uu ka mid yahay xiriirada ugu cad ee Soomaaliland ka jira gaar ahaan isagoo xiriirkaasi koobsaday ciyaaraha elegdinta iyo ciyaaraha qalamarugudka runtiina munaasabadaha qaranka uu leeyahayna ka qayb qaata boos fiican kaga jira qaranka Soomaaliland runtii dhalinyaradan aad bay muhiimsan yihiin dhalinyaradan waxaan ku bogaadinayaa insha Allah in halka dadaalka ka sii wadan waxaan halkan ka salaamayaa walaalkii gudoomiyaha ee olombikada qaranka Soomaaliland Mustafa Cabdiraxmaan waxaan leeyahay gudoomiye maanta waxaan la farxadeena munaasabadiina maanta gabagabadii munaasabadaasina gudoomiyaha gudida ciyaaraha ee heer qaran ayaa gudoomiyaha xiriirka lagdinkii qalaamarugudka gudoonsiiyay shahaadada olombikada qaranka ee xusitaanka xuska maalinta ciyaaraha adduunka sanad waliba laga xuso dunida Xamse Qurbaani warbaahinta dawladda Hargeysa.